dhalinyarada ku mid dowr kamidnimo ayaa soo qaban qaabisay mid ka mid ah koobabkii ka socday magaalada Bircay xarunta gobolka Togdheer ay soo qaban qaabiyeen xisbiga mucaaradka ee wadani uu horkacayo xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani tadhase oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xildhibaanada golaha wakiilada Soomaalina ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Bircay ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey islamarkaana lagu guddoonsiiyey kooxdii hanatay koobkan ee rakaab ee ka socday degmada Bircay xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay hoggaanka sare ee ururka dhalinyarada Midnimo oo munaasabadani soo qaban qaabisay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay koobkan ee rakaab ee laga qabtay degmooyinka iyo sidoo kale gobollada Soomaaliland oo dhan. Horumarino halka ay maanta taagan yihiin kor uga dhaqaajino. Dhammaan wanaagsan yihiin mas-uuliyiinta iyo madaxda ka soo qayb gashay tartankan ee rakaab oo muddo ka socday halkan. Ugu horreyntii la'aantood ma suurtagalay tartankan iyaga awgood. Waxaanu si ballaaran ugu mahadcelinaynaa madaxda ugu horreeya xogayaha xildhibaanada marti sharafta kale aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maanta ku soo gabagabeyno shan garoon, afar garoon uu ka socday, mid ka mid ah afartii garoon uu ka socday gobolka Togdheer oo ay soo agaasisay Midnimo. Insha Allahu Tacaala saddexda kalena wiiga soo socda iyaguna soo gabagabayaan. Waxaa kale oo runtii farxad mudan inaanu shalay joognay waftiguna hogaaminayay xildhibaan Axmed Muuse Jaamac degmada Dhanaano oo iyagana runtii aanu kusoo gabagabaynay muddo saddex cashaan aanu wareegayn Salaaro isna xildhibaanka iyo xogayuhuba runtii ay dadaal badan geliyeen. Taana runtii waan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan untan fariintani muujinaysaa war sida madaxweyne Cabdiraxmaan Cirre insha Allahu Tacaala Soomaaliland u deeqayo ayuu koobkiisiina u deeqay. Runtii halkan uga faa'iidaysanaya dhalinyar ahaan war maanta waxaynu u baahannahay sidaa madaxweynuhu inoo xusay ee uu doonayo inaynu caqligeenna maskaxdeenna iyo cududeenna u ilaalino inaynu berri insha Allahu Tacaala uga abaalgudno inaynu mar labaad qaranka u hiilino oo waxayna wada deeqa aynu doorano oo aynan sidii shalay farteena dhexda ka qaniinin jaanaskaasaynu haysanaa taasoo dowladda inooga dhalatana insha Allahu Tacaala waxu amin helayna. Koobkan rakaab qabtay dalka oo dhan ka qabtay maaha Bircay oo qura Soomaaliland oo dhan baa laga qabtay. Waxaan kale u mahadnaqaynaa wasiirkeenna oo shaqo wanaagsan aad u qabtay oo dalkii oo dhan istaaray oo aad mooday inuu gobolladii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii waxaad moodaa inuu wasiirkan si cajiiba u shaqaynaya moogti. Marka isagana Bircay waan ku soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa hawsha wado. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa aanu lagu yar mahad waxaan u yar odaygana u yar sheegaynaa. Insha Allah sanadka dambe waxaan ku qabsan doonaa garoonka qaranka, garoonada gobollada inuu ku qabsan doonaa Rabadaanta, Rabadaanteeda waa laga yaabaa. Insha Allah si aan Ilaahay ka rajaynayno. Gureegana qabato ka koobnaa sagaal kooxood oo cid rakaab. Runtii dalada aad iyo aad baan u mahadcelinayaa wadan dhalinyaro ah oo dadaaleen, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa isagana oo runtii shaqo aad u weyn wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga wadani tadhase mudane tadhase oo runtii dal Soomaaliland bariga qaar ahaan bariga meel aanu cagta dhignaa yar tahay runtii aad iyo aad baan u mahadcelinayaa dadaalka uu muujiyey. Waxaan cad oo muuqata dee in wasaaradda kaliya maanta shaqaynaysa tahay wasaaradda wadani ee aan dalkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu meel ay joogtaa inaan arag. Waa ku mahadsan yahay inuu qarxiyey oo xogayo dhalinyarada reer Soomaaliland ognahay dayacaadda ka haysatay sportiga gartay inuu u furo Rabadaan, taasoo degmo kasta iyo tuulo kasta ognahay inuu koobkaas wada gaadhay. Waxaan caddaynaysaa sida uu koobkaas wada gaadhay degmo kasta iyo tuulo kasta inuu dowladnimadiisuna ay dowlad degmo kasta iyo tuulo kasta wada gaadhi doonto insha Allahu Tacaala. Dalku dee kulli wuxuu u jeestay election iyo doorasho u jeestay wax lagu tabcano dadba u wanaagsan oo wax la gashto. Dee xisbigii waad aragtaan dhalinyartii reer Soomaaliland meel kasta joogtaan, asagan xukuumaddii iyo meeshii fulinta ciyaaraha heer qaran aanu joogin in uu idin fulinayo degmo iyo gobolba. Dee idinkuna wuxuu idin gashtay hadhowto tabiceedii waa in laidinka helaa insha allah bismillah kariim. Ay hogaaminayeen xogayuhu hogaaminayey Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo kooxdan aynu halkan dalada Midnimo tartankeedii isreebreebkeedii inaynu guddoonsiino kooxdii guuleysatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray. Iyagana kooxdaasna waynu u mahadnaqaynaa inagoo dhammaan tartamayaashii bogaadinaynaa sidii wanaagsanayd intii koobku socday ay u ciyaarayeen.
degnayd ee quruxda badnayd in ay ma ku soo gabagabowday galabta halkan koobkana ay ku hadda ay heshay kooxdani raxmaan raxiim ruti waxaan u mahadcelin lahaa dalada midnimo tartankan soo abaabishay cirakaab ruti hadaladeeda iyo tartanka cirakaab wuxuu ka socdaa degmo walba iyo gobol walba hadalada dib baan ugu dhigan doonaa laakiin farxad weyn bay noqotay inaan tartankan maanta cirakaab aanu ka soo xidno garoonka qandhada hadalkaygana dib baan u dhigan doonaa laakiin xisbiga oo dhan maanta waxaa halkan nagu sarreeya oo jooga guddoomiyihii golaha dhexe cismaan afkaab saaxiibka cismaan afkaab baan aad u soo dhoweynayaa si uu kelmadii celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga dhallinyarada gobolka togdheer dalada heer qaran ee midnimo kulankan soo qaban qaabisay iyo musharax madaxweyne madaxweynaha dooran koobka loogu magac daray cirakaab intaa kadib socdaal dheer baan anagu kulli xagga bariga kaga nimay anaga iyo xogayuhu iyo guddoomiye ogle muddo aanu ku maqnaynba adigu waa soo gebagaboobay koobka dhammaanba degmooyinka dalka ka socda ee cirakaab ayaanu ka soo gebagabaynay gobolka saraar ama degmooyinka gobolka sool qaybo ka mid ah si wanaagsan oo qurux badanna uu noogu soo dhammaado barnaamijkan cirakaab wax badan buu dadkii ka bedelay ama wax fara badan bay dhallinyaradii ayay ku fahantay oo ahayd beryahan dambe oo dhallinyarada maskaxdoodii wax kale lagu tuujinayey oo wax kale laga tuujinayey oo dagaalo laga tuujinayey oo colaad la gelinayey oo cabsi la gelinayey markii ciyaarahanu furmeen waxaasoo dhammay dhallinyarada maskaxdoodii way ka baxeen waxaa u muuqatay nolol marka dhallinyarada qori looga sheekeeyana cabsibaa u muuqata iyo waxa weeye iyo dhimasho marka ciyaaraha loo furo ama ay ciyaaraan maskaxdooda nolol iyo waxay ka fikirtaa waxa weeye sidii ay waxa weeye ugu sii socon lahayd nolosha adduunya marka koobkan wax badan buu ka bedelay dhallinyarada waxaan leeyahay heesaa geelaa mid ka midi waxay ahayd nina dhuunuu kuugu dhaadhacay nina dhaqashuu kuugu dhabar jaba ujeeddadu waxay tahay somalilan xukuumadda ka jirta ama xukuumad kastoo soo martay may dhicin inay calaa degmo d c iyo a intaba ay koob ka qabato laakiin maanta musharax ciro isagoo aan kursigii gaadhin buu dalka gebi ahaantii wuxuu ka qabtay koob koobab degmooyinkii iyo gobolladiiba taas waxay ku tusaysaa inuu yahay hogaamiye marka uu dalka taladiisa ku guulaystana dhammaan dalka ay sinaan iyo cadaalad waxaadina deeqaana waa cadaalad nuux maxamed cabdi iyo maxamed tokyo telefishinka codka bariga afrika bro waafi app waa applicaton casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaba ku soo wici kartid waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta